gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wicid injineer Faisal Cali Waraabe oo hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu markii ugu horeysay walaac ka muujiyay qodobo ka soo baxay shirka amniga Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Waxaanu gudoomiyuhu si weyn uga soo horjeestay hubka loo ogolaaday maamul goboleedyada Soomaaliya qaarkood in la siiyo hubkaasi oo uu sheegay in ay Soomaaliya ugu talagashay in Soomaaliland lagula dagaalamo wada maamulka Muqdisho ee farmaajo. Taasna way soo baxay, way soo cadaatay shalayto. Waa aragteen waxa la yidhi qodobo ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in hub la siiyo magaalada Saaye qodobadan sheekin garowe iyo boosaasi degan in hub la siiyo oo kula dagaalamaan waxay u yeelan argagixisada. Hubkaasi waxaa loo siinayaa waxa weeye inay naga nagula dagaalamo. Argagixiso meesha ka jirtaa ma jirto? Kuwii hore markii horena waxay dadka masaakiinta reer dig iyo milfla ah ee boosaasa u soo shaqo doontay bacdayaasha ku haysta ayay inta kulma qabtan yidhahaan shabaab baanu qabano onlineina. Horena waa kuwii galmudug ciidamada Maraykanka ku soo hogaamiyey dhowr iyo tobankii loogu soo tababaray magaranaysa Beled Dowle si ay ula dagaalamaan dhalinyarada Al-Shabaab ay argagixiso ku sheegeen ay ku laayeen. Waxa weeye waxay caadaysteen beeshaasi inay ka macaashaan beentooda burcad badeedka iyaga sameeyey oo magaalada ilaa garow waxay ka samaysantay lacagtii burcad badeedka. Waa nimankii ka suurta gashay inay burcadadi sameeyaan inay ilaahan waa la dagaalamaynaa oo lacag lagu siiyo in maxaabiistoodii la soo qabtay inaan annaga ahayn ee lacag lagu siiyo gan lacag sameeyay intaas heshiis laga soo kaxeeyay. Waxa weeye shirkaha shalayta soo dhacay wuxuu inagu qasbiya haddana reer Soomaaliland inaynu xooggeena saarno si aan ciidankeena u islahayn iyo midnimadeena. Waxaa socota in xasuuqii ee dheerkii lagu soo celiyo ayaa way qorshaha ka socda farmaajo maamulkiis u wada. Qoladana la soo adeegsanayaan jaarka nahay waxay ka hadlaa Soomaali weynba ka hadlaa Soomaalina way ka hadlaa. Toddoba iyo toddobaadka waa dhalinyarba ahayd markii aynu dagaalka la galnay Itoobiya. Waxa dagaalka dhiciseeyey waxay ahaayeen beeshaas saraakiisha ku jirtay oo inagu ku sii jeedna cadowga Itoobiya la dagaalamayna inqilaabka ku dhex sameeyey lixda sarkaal si la isku laayo oo dowladda lagu kaco lixda sarkaal inta loo yeeray la dilay oo ninkii cirra dilay inqilaabka sameynayay. Waa nimankii intay soo ururiyeen la yidhi urur kastaba inta wanaagsan soo saara inay Soomaali u fiicna la soo saaray ee la moodiyay inay sameynayaan darajo la laayay. Soomaalinimo hortagaasi ka taagay reer ahaan bay sheegayaan Maxamed Siyaad Barre ayuu ahaa inqilaabkii ku sameeyey. Maxamed Cumar Jees, Axmed Cumar Jees Kismaayo yaa kula dagaalamay, Bare Riyale yaa Kismaayo kula dagaalamay, yaa Bilshamka Kismaayo keenay, iyagaa keenay. Hortaas Soomaalinimo iyo reer ahaan ku jirtaa ma jirto, waa dantooda, ma arrinta tukara. Anigu nabad baan ka rabnaa. Maanta waxaa laga hadlayaa baa la yidhi Sool United Security Council-ka yaa geeyey arrinta yar Sool Security Council-ka iyagaa geeyey. Waxaa caddaatay in hadda ay dalkii Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen dowladda ku dhigay iyo farmaajo ay ku dhigeen iska garanaysaa shanta dowlad goboleed waxa gudoomiye u ah Cabdiweli. Madaxweynaha Soomaaliya maamulka Muqdisho waayo waa farmaajo. Waxaanu sheegayna xaaf hubka shalaysta seexday adun baa lagula dagaalamaya anagu waa iska celin karnaa. Kala siin doono waa hub lagu Soomaaliya lagu qasiyo anaguna waxaan xaq u leenahay meel kasta oo hubka heleen qaadana hub doono. Geesta kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wicid injineer Faisal Cali Waraabe oo hadalkiisa si wata ayaa waxa uu ka hadlay 1 milyan
oo dollar oo ay sheegtay in Soomaaliya ugu deeqday Soomaaliland gaar ahaan dadkii waxyeelada ka soo gaadhay roobkii duufaanada watay ee gaar ahaan ku dhuftey gobolada galbeedka ee Soomaaliland million dollar halka million dollar horta lacagtaas ma aha lacag ayna siiye farmaajo wala lacagta magaca Soomaaliya lagu qaato abaaraha lacag baa lagu bixiyaa adduunka soo bixiyaa magaca iyada soo maraya duufaanada lacag baa lagu bixiyaa laakiin waxayna tusisaa adaawada heerkaas ee dadka u qabaan gabagabadii engineer Faisal Cali Waraabe ayaa waxa uu ka hadlay shaqaaqada degmada Eelafween ee u dhaxaysa labada arda ee Bahda iyo Oodwadaagta ah ee durutu ku dhaxmartay deegaanadaasi waxaanu soo dhaweeyay darafyada nabadgelyada ku baaqay isla markaasina waxa uu xukuumadda u soo jeediyay inay wax ka qabato madax dhaqameed uu sheegay inay sii hurinayaan shaqaaqada iyo culada u dhaxaysa labadaasi arda arinta Eelafween ma ka hadlay waxaan tahaynaynaa dadka haba toojin sameey waxaan tahaynaynaa garaad jaamac garaad Ismaaciil garaadku waa kan nabada ka shaqeynaya ayri Soomaali meel joogto garaad baan wahay nin macawis xubin inta haya camaamad yar saartay marmarkii islaanti bariid islaan xaaskii soo qaatay yidin waxaan aqaliyo iyo suldaan wax laga ganaya amalkiisa laga ganaya raga haba joojin sameeyo waa taageerina waa warajina waa ambaliyanina raga dabka shidiya ee ku hadlaya ee tiifida ka hadlaya ee kicinaya qasiya nabadda ee isku sheegaya dhaqameed ogaan dhaqameed dawladdu way soo qabataa baneen fidnimada dadka way soo qabtaa kuwa ka soo haraya dibadda ka soo hadlaya waa in taswiirahooda iyo magacyadooda ee boorada la dhigaa baaleena waa in dawladdu shaqaysa oo shacuhu shaqeeya ragga shalay ta ka hadlayay la doorato ka hadlayay ee dadka maatida isku dilayay waxa way la soo qabtaa sharciga la horkeenaa baa leena taas Xamse Jaamac Hussein Xamse Awoowo Star TV Hargeysa.